كان روحان كشغل هاي سوماليا ناشونال تياتر ee Muqdisho aniga oo de fanaaniin badan oo wada soconaa qurbaan ka nimid barnaamij balaaran baan wadnaa ee kulli aanu hadalka aad ugu ma wanaagsanin inta kulli barnaamij balaaran baan wadnaa oo ciidda iyo 26kii June iyo 1 Luulyo isku jira insha Allah aan waqti farxad la qaadano ee shacabka reer Muqdisho aad baan u faraxsanahay farxadeeda laba kool fanaaladii Han UK iyo fanaanka musicianka Mustafa Karam iyaguna way soo degayaan insha Allah een caawa ila bariba iyaguna imaan diyaarada kala duwan baan soo raacnay weyno saamixi weeday aan isku mar wada nimaadaan u jecelayn laakiin insha Allah iyaguna way imaan doonaan barnaamijkuna waa balaaran yahay ta aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna Ramadaan mubaarak baan leenahay ciid mubaarak baan leenahay een dadkii qaraxyadii dacay shabkeeriyoodayna Allah oo naxariisto intii dhaawacna Ilaahay aha caafiyaan u leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin dhamaan intii soo dhaweysay iyo shacab reer Muqdisho aad baan idin salaamaynaa idinkuna mahadcelin in hadda ayaan nimid safar dheer ayaan soo galay waxaan u soo galnay hilow aan dalkayaga iyo dadkayaga in u qabnay waxaan u nimid inaannu nabada dalkeena adkeyno dadkayaga aanu la joogno in umaan aan iman inaannu noqono hadan doono inaan iska joogno ila dalka inaga iska leeso maaha anagu in aanu dalka lacag ka qaadno umaan aan iman dalka in wixii aanu ka helno aanu dib u gelino dawladda ama shacabka ama inta tabarta daran sida aanu horeba barnaamijyo badan ugu soo taageernay fanaaniinta dhibaateysan ama agoonta ama walaalaha Soomaaliyeed ee markaasi u baah dalkeena waan jecelahay dadkeena waan jecelahay dalkeena dadkeena